ديتنا واتي رشيد نور حسين وحيابا لو اديك سدي داد هلكيسا ايو وح ايو لسكو سو مارتي اي دي مارتي جيجي دي نواتي لكي اي سومال لان مركي لكي هرقيسي اي وحضلي اي ويرو وحان ويو دون واقن قضي ايا مارتي دي ندى لصول لاضي حلو استعمال سايكولوجيكالي سيدي مارتي دي نمك وكوفيوت كابتا ايو مدو استعمال ايان يعرطو استعمال ايان بلو استعمال لينكي بالمري مركي وردو والسوم رحبيسي wax walba waa la saxiixday heshiiskii wixina waa lagaga baxay wax lagu wariyay adiga ma baxaysaa mise waad ma garanaysaa marka sidii buu ku soo baxay isagoo maaratay dee iska ma faramaran ayuu halka kaga soo baxay ee wixii lagu ballan qaaday iyo lacagtiina waxa qaatay gruubkii la shaqeynayay axmed siiraanyo ayaa qaatay gruubkaasina waa gruubka uu hoggaamiyo professor axmed xuseen warsame ee reer kanada gruubka reer kanada maaratay dee kanada gudi buursiga magaalada laga baabiyay horta waa kanada nimankan waxay ku socdaan waxa la yidhaa in ababanka waxa weeyaan waxyaabahan maratay sixirka iyo qulooyinka iyo shaydaanka wax la weydiiyo ayaa la yidhaa ababanka. Ababanka waxaa isticmaalaa rumaaniyiintii hore iyo nimankii masaaridii ayaa isticmaali jiray. Marka waa shaydaamo loo yeedho oo wax walba la weydiiyo, lala saaxiibo, loo dhaarto oo ballan lala galo wey oo wax walba kuu adeegaya meesha doonta u dirsanayso. Waxaasi adeegsadaan oo isticmaalaan. Marka lacag badan buu siiyey maaragtay siiraanyo inay u ahaydba deetana lacagtii sheerarba lagu galay waxyaabaha mataqanaye dee maaragtay inaan si dhex galo ma rabo. Marka sidii buu Rashiid Nuur Xirsi ku maaragtay waayey wax walba oo dhan walba ku seegay deedna markii dabishirba la qabtay waa la isu yimi niman maasheeye iyo in Muuse Isaaq iyo niman noocaas ba London shir ku qabtay. Deedna waxa yimi gruubkii siiraanya la shaqeynayay waxay soo go'aamiyeen inay dee maaragtay ay ka faramarujiyaan maasheeye iyo ina Muuse Isaaq oo ay maaragtay qaataan. Waxay dhahaan waa nagu samaroon baana walaalihiin baan nahay dee maanta annaga qabanayna haye baa la yidhi waa loo daayey. Inankan waxaa la saaray maaragtay Nigeeye. Inankan Nigeeye ayaa meeshii loo magacaabay la saaray hawshii qabtay. Hawshii waxaa loogu talagalay Nigeeye inuu sheegto unoo dadka kale ka ilaaliya magacan awdaystay. Ore aanuun ba madaxweynaha Maxmuud Cabaas. Maxmuud Cabaas oo dadkiisii aan lagu miiray oo lagu baabiinayo oo lagu mataqaanayo googoynayo oo lagu maaragtay ayuu isagu iska magaranaysa ayay kafaaxaya oo maatay ma fi mushkil magaranaysa. Marka wax weeye Nigeeye 13 sano ayuu sheeginayo ummada ka ilaalinayo wana ballantii ay lala galay maaragtay beesha dhexe oo la yidhi ka ilaaliya gudi buursiga kale inay mataqaanayo awdalistii soo dhisaan oo ay madax kor u qaadaan. Wayna fuliyeen nimankan magaranaysa ayay ababanka group way fuliyeen arrintii oo waxay maaragtay yidhaahdeen Nigeeye adigu sheega uun awdalistaydu anuunba madaxweyne halka ka hay deedna sidii bay mataqaanay ku socotaa hadeerto Cali Baxar iyo groupkan baa maaragtay soo ablaableeyey oo boorka soo jafay si fiican bay u wadeen wax. Cali Baxar waa nin daacada oo magaranaysa hadda isagu wuxuu leeyahay wax samee buu isleeyahay laakiin waxaa la daba dhigay nin maaragtay la socda gruubkan ababanka la socda oo maaragtay ogsiye la yidhaa oo maaragtay Cali Baxarna iskaga dhigay inay daacada gruubkan la socda wax walba soo gudbinaya. Marka waxa weeye haddaba haddii aad taabato runta u sheegto horta runtii ma ogola rabbina ma ogola raganimo ma ogola samaroonimo ma ogola waxay ogol yihiin gruubkaas horta ba yaraatay ma jirto iyaga tooda waxa weeye marba meel baa loo go'ayaa halkan siili cimir ku talada hayay siili cibaal hoos joogay oo maaragtay reerkin baa idinka xun kana iniga kana waxaase lahayn jiray oo waxay isku dhufan jireen maaragtay dee gada samaroonka way isku garaaci jireen siili cina halkaas u mataqaanay u fuliyay waxay rabaan baa odhan jiray oo di garaaci jiray magaranka baashu waa kii odayaasha madheera geeyay ku wada xixlay madheera soo waxaad garatay maaha sidii markii uu siilci tiisig maaratayn la fahmay ee beeshii nimankii Muuse ma yimi meesha Muuse waxbu kala yaqaanin reebora ma ahaan jiray oo cambuud wax ka dhigan jiray oo dad kala yaqaano weyn Muuse bix sheekadii siilci wuxuu ku yiri dadkan ka daawo sida taa samaynayso wuxuu yiri adeer dhaaf arrinta jooji buu ku yiri arrintii Muuse uu ku joojiyey siilci deedna si fiican buu la dhaqmay Muuse reer awdal garanaysa deetana waxa yimiday saajin baa meesha la keeno soo dhex galay meeshii saajin markii meeshii lasoo dhex galay uu meeshii yimi kusoo biiray siyaasadii maaragtay Muuse in badan soo wada shaqeynayeen baa waxay keeneen haddana gruubkii ababanga
inay mataqaani u gudbaan inay ay bilaabaan group kale oo cusub inay xor la inay bilaabaan oo ay hoos galaan haddana Camel Foundation iyo niman magaranaysa ayay Bashiir Sheekh Cumar Goode iyo niman noocaas oo ay makiciyaan bulshada Iran reer hebel bay ka xumeeyeen kana ay ka sameey maxayay dawixii loola tagay ababaanka iyo shaytaanka wixii loola tagay marka qofkan loo tagay qof caadi ah ma noqonayo wixii lagu cusado uu fulinaya wuxuu isku haystaa qof caadi ah laakiin maaha waxa weyn shaydaan ba dhinacyada ka galaya oo ma garanaysa qofka dunu weysa qabin ama si quraan inuu akhrisan dee wixii ba mutqaane galayo oo wuxuu walba yes un biskiliyun sumadrek marka waxa weeye horta awdil state saas weeye ninkan in nigeeyo 13 sano ayuu haystay wuxuu keenay ma jirto wuxuu faa'iideeyay ma jirto wuxuu sameeyay ma jirto afku dhulka ugu dhuftay gedi bursi nimankana waa groups wada socda waxay ugu tala galeen inay gidi bursi dhulkoogu afka ugu dhuftaan 2002 alif bayna bilaabeen sheekada iyada ay soo bilaabeen wala soo bilaabeen siiraayo kulmiye abar jacal la soo bilaabeen soo maadrek tiim baani wadaan imika yarkii yaraaye doonayay inuu mataqaanay legacy ka tago iyo taariikh uu wax sameeyay ee maayar loo doortay waa kuwii maagtay balaayo la hoos galay ee shahaadan siinayay iyo maxayban siinayay yiri ababaanka u geeyay maagtay kala maaragtay ahwaashii iyo nidaamku ku socdiyay tartiibtii uu lahaa ka leexiyey waxa weeye maaragtay ee qofku markuu toosin yahay daacad yahay ee maaragtay la leexiyena u maran habaabayo de meeshii uu mataqaanay uu ka leexdaa waxa weeye iminka ilaahay waa ku soo celiyay tooskii uu ku socday iyo wixii uu rabay uu rajaynayay ee maayarku baradhe allaha barakeeye nin wanaagsan oo qoman weeye oo desii wax wanaagsan waxuu wada laakiin inuu si wanaagsan waxu wado waxa diidan gruubkan ababaanka ee magaranaya sixirka wata diidan laakiinse haddii uu ta ilaahay qaato oo qur-aanka ilaahay akhristo si fiican buu mataqaana u wadayaa qurux magaaladana uu kasoo saarayaa iyo maarata bilic fiicanna uu kasoo saarayaa taariikh wanaagsan oo macaanna uu ka tegaya allah barakeeye waa nin quman oo waa maa wanaagsan oo dhallinyaro ah oo maarata fiican ilaahay ha barakeeye taasi waa taa weeye tan labaad ee magaranaysa iminka la isku geeyey muqdisho labada nin ee cali baxar iyo nageye la isku geeyeyna dee labad waxa kala faji unba la walaaqayaayo inuu cali baxar wax sameeyunba la diidan yahayo ummaddan awdal wax ka dhigo oo toosiyo nidaamiyunba la diidan yahayo nimankan ababaanka group baa diidan marka ababaanka group ama dahab shiil ha ku shaqaysto ama beesha dhex ha ku shaqaysato ama muuse ha ku shaqaysto ama abaagadha maaragtay ha ku shaqaysteen maaragtay ha hoos degeen shaydaamadoodu ha isku jawaabeen waxa uu ay rabaan ma garanaysaayay inay maaragtay arga awdo aanay waxbaba noqonba wayna weligood toosin oo maaragtay in sida una ahaadaan baab ah ay ahaadaan 1993 markii maaragtay in ciga la bariyay gadib buurse 25 ka kursi yaa waxaa diiday dee ma garanaysaa ee odayaashii kasoo kala jeeday ee maaragtay nimanka ee isku baahista ababaanka reer maxamed iyo waxa diiday maaragtay nimanka ababaanka ayuun baa diiday in maaragtay leedhi anagu ma doonayno waxa saddex xun noo kala qaybiya walba saddex xun baa noo hayne in cigaalintayda uu diiday isagoo ka dibaaqtamaya hadhuudkoola inay maaragtay reer barigu meesha soo galaan sida imi hoo soo galeen siiraanyi ay u baabiyeen soomaaliya ayuu in ciga ka dibaaqtamaya wuxuu doonayay meesha inay mataqaanay si ahaato meel salka u fadhido siyaasiyad u fadhido oo aan la soo gelin yuu rabay mogti oo ahaato maaragtay gaxaji siyo habar wala iyo gadib bursi inay mataqaanay meesha salka u dhigaan oo soomaaliyaan oo wanaagsan oo fiican ay socoto bila caadifada marka nimankii habar jecel markii meesha soo galeen way burburiyeen way baabi'iyeen wata halka joogta maanta waxa weeye soomaaliland maanta la kasoo haray haba yaraatay ma jirto socod gartay maaha marka samaruun maanta oday wanaagsan oo lasoo qaban karo madax oo cimaamad la saari karaay oo u talin karaay ma jiro way dhammaadeen odayaashii nin aqoonyahana oo ma garanaysa rabbi iyo rasuul oo wax kala garanaya oo ragnimo ku dhiirinaya oo dadnimo leh oo lasoo qabtaana ma jiro oo waa kuwa gruub iska kasoo horjeeda professor Selebaan wuxuu la socdaa ababaanka gruub la socdaa nimankii mataqana aqoonyahankii kale ee waxa weeye maaragtay iyaguna waa la kala daadiyeyo maaragtay waa la majar habaabiyey nimankii ma garanaysa saajin xaafadoodiina waa tan iyagu laftoodu isku mashquulsan ee dhexdoodu isku mashquulsan ee jibiruunis iyaguna iska fiirinaya iska eegaya kursigan maaragtay hungureynaya marka taladii yaryaday gadi buursi haddii meel la iskugu keeni lahaa il tashan lahaaba
dee gruubyo iswato oo jalfis isku wada xidhay baa maqad meeshii taagan oo dee jooga, ma garanaysaa? Marka waxa fiican in beel walba dhinaceeda u shirto, sida iminka reer guduub oo kale dee way toosan yihiin oo nidaamsan yihiin oo suldaan bay leeyihin, jibraacin oo kale suldaan buul yaho toosan yihiin, xeebjir oo kale suldaan buul yaho toosan yihiin, bahar muuse suldaan bay leedahay way toosantahay wataa shirtay, ma garanaysaa? Fiican oo wanaagsan. Marka haddaba intii kale samaroon ma laha dee suldaan oo ma toosno oo ma nidaamsan oo iskuma hagaagsana oo meel loogu hagaagama jirto, ma garanaysaa? Suldaan Suleymaan oo maaragtay xanuunsanaya waa adigaarka isaga kala saari lahaa maanta, oo isaga maaragtay waxaan kala dhi maaragtay qaadqaadi lahaayo aqoon iyo waayo aragnimo leh, laakiin maanta waa xanuunsan yahay, ilaahay ha barakeeyo, ha loo duceeyo insha allahu tacaala inuu ilaahay caafimaad siiyo. Marka waxa weeye nimanka aqoonyahanka buursuhu iyagaa ummadooda baabiiya, aqoonyahanka kale soomaaliduna iyagaa ummadooda dhisa. Maanta nin waxa jira mataqaanaya amare la yiraa, amare nin reer buurama oo mamaasan oo reer ciise oo ciisaa weeye oo gedabuurse dhalay, wuxuu sheeganaya Saylac. Saylac waxa weeyaan ciise male, Saylac ciise male, Saylac mamaasan way degtaa maaragtay Geerisa way degtaa, oo cidudidin mata mamaasan oo le dhulkaa ma degtiin haba yaraateen ma jirto ya, laakiin Saylac gedabuursi baa le, Jabuuti baa ayuu mataqaanaya gedabuursi lahaa oo in cumarkii la kasoo saaray, haddana Saylac uu rabaa inuu ka saaro. Marka doqon laba gud lagama wada kiciye, ciise waxa weeyaan waxa la yidhi in cigaal wuxuu yidhi saaxil ku celceliy uun, annaga mataqaanaya waa lala qabsanaye saaxil, saaxil 13 kursi buu u magacaabay saaxil uu siiyo wax ku qaataan gobolka saaxil, ina geelina wuxuu yidhi ku celceliy uun, ma garanaysaaye? Saylac ciise ale ciise waa ka keenay suldaan ugaaskii ku caleem saaray, iyadoo suldaan ugaas ciise weligeed lagu caleem saarin taariikhda Saylac. Marka indhaha Soomaaliyeed un baa magar tusaya waa political wey. Marka rag aqoonyahanka Soomaalida iyo odayaasha gadiibuursigu waa inay ku dhaataan laabta garaacaan, haddana laabta garaacin dayci wax ku ogolaanaysa ma jirto. Gabadhan afka loo hagaajinaya xamar ku dhalatay ciise ee iminka sheeganaysa Saylac, tii waxa weeye iyada way maqashuun oo dhigtun bay ka maqashay, waxa waaye dad waa tan haysay, ma garanaysay? Loo toostoosinayo maaragtay xawaadle, afkii xawaadlaha ku hadlaysa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye nimanka reer buurima ee aqoonyahankii dadkooda ha ka daayeen jallaafada, oo ha ka daayeen, ma garanaysaa? Ayay dhibaatada iyo burburkii baaba ay ku hayaan ka daayeen, iyo dhalinyarta iyo ubadka ay kala qaybinayaan iyo ehelkan ay kala jarayaan, aqoonyahanku ha ka daayeen maaragtay dhibaatada ay ku hayaan, ha ka daayeen. Xaamud waxaan leeyahay, xaamud haddii uu adeegsaday maaragtay nageeye walaalow gacaliyo nigeeye, waxuu ku jiraa gruubka 13 wuxuu qabay, maanta ma qaban kartid, ha iskaga qaadin sharafta, nin qiima leh oo odaya baa tahay, nin sheekh dhalay baa tahay, dhal uliyad baa tahay, nin quman oo toosan oo odaya baa tahay, waxa weeye sharafta ha iskaga qaadin walaalow. Ha gudibuurso dhan ha isku wada yimaado, nigeeye inuu yimaado, Cali Bax waa kii iskugu wada yeedhay gudibuursi oo dhan, waa kii ay diideen nigeeye beeshoodu way diideen, oo kama soo qaybagelinay bay yidhaahdeen arrin gudibuursi. Marka waxa weeye walaale gedibuurso iska wada raaliya oo is-ogol oo ma garanaysaayo si toosa usoo shiray oo soo tashado beer walba dhinaceeda usoo tashatay hayle iskugu yimaado, gruubiyadan ababaanga iyo ma garanaysa waxyaabaha kan isticmaalaya ee ummadda baabiinaya ee beesha dhexe iyo jeegaanta la shaqaynayay, ummaddu way baabiiyeen, sagxadiina geeyeen, dhallinyaradii dhiiranaan lahaydna way kala halleeyeen, soo waxaad garateen maaha? Marka insha allahu tacaala waxaan idinkaga tegayaa dardaaran baan idinkaga tegayaa professorada, especially first one professor Suleymaan iyo professor Xuseen Warsame iyo nimanka noocaasa, waa inay mataqaana ka waantoobaan waxyaabahan mataqaana ay hoog iyo halaag ay baabiinayo ummadda, ee ay ilaahay la tartamayaan, ha ka daayaan. Ilaahay nin la tartami kara ma jiro, oo ka hor iman kara ma jiro, oo ka badin kara ma jiro, soo aad garateen maaha? Waxaa dhacay Jalfis Berid weyto loo yeeray ugaasku qaarla balameen, oy qaarna yidhaahdeen ka jog haw tegineen gruubkan maaragtay ku yeedhay, waan isdiidanahay aan ku wada hadalna oo bare ee iskaay hor fadhiisay ugaasku, ugaaskiina uu yimi deenna meeshii laga celiyey, ayna rabeen iyagu in ugaaska ay idhaahdaan waxa celiyey saajin, soo waxaad gartay maaha? Oy ku shaabadeeyaan deenna way dhacdo way sameeyeen, oo maanta waxa la yidhi saajin baa celiyey, ma garanaysaaye? Ugaaskii nin saajinna waa nin 4 sano wadanka aaminu, waxaan Jalfis iyo waxaan ma garanayo munaafaqad toona ma garanayo. Marka waxa weeye dadkii idin kala hagi lahaa haddii ay dhammaadeen ee runta idin kala sheegi lahaa
maaragtay odayaasha ahaa wuxuu weeye in ilaahay waxa keeni doonaa garansiiyo garasho iyo aqoon iyo karti iyo awood leh buu ilaahay keeni doonaa, oo samafal wuxuu taro iyuu keeni doonaa. Laakiin ka daaya dhibaatada aad ku wadaan ma garanaysa, ay gruubkiina ababaanga gruub ka daaya samafal waad baabi'iseen, waxweye umadii baad hoos taxad kaad geyseen. Waxweye maanta inaan kareysaan wuxuu leeyahay mahadi kartid, waxaan weeye maaragtay anaa kuleh ninka kadib bisa anaa la isuu yeelan karaa ina yaro ma garanaysaa, ay aad shir toola samaysay aabihii aad wakiil ka ahayd sidu maanta ku oran karaa ma garanaysaa, ay aniga kule ma hadli kartid kadib bisa ma hadli kartaan war adeer dhalinyarada samaroon waxa la leeyahay yaan laydi kala yeelay diidiya si aad mataqaanin ninka asaagiina aad mataqaanin madaxa kaga istaagtaan oo ma garanaysa aanu idiin sheegan miska idiin garaacin oo maaragtay aan laydi ka yeelan hadal iyo garasho iyo xikmad iyo waxba aan laydi ka yeelan war aqligiina toosiya oo ku toosiya ku toosiya mataqala tawakkal allah wakfaa billahi wakiil ku toosiya dhalinyarada samaroon bal la hadlaya dardaaraya waxaan leeyahay musharaxa xisbiga wadanina ina Cali ina Maxamed Cali Maxamed Calina waxa leeyahay codka Yuunis oo dhan adaa leh cod mataqaane cid Yuunis uu kuu diidi karto oo looma codayn karo kule ma jirto, waa been weyn. Dadka la isku diraya ilka la isku diraya waa walaalka naga tahay dadkanagi waxa weeye madaxaanu ku sidnaa inankayagii baa tahay. Waxa weeye Yuunis waa mid weyn, Yuunis la kala qaadayo iyo ummad la kala qaadayay ma jirto, ummaddu waa wada walaalo waxa weeye way isleedahay waa uliya diirkeed. Waxa weeye ma garanaysaa ayay codka gobolka awdalna adigaa leh, ilaahayna adigu ku siiyey, hadday Soomaaliland sax noqoto oo muuse nidaamiyo meeshaas oo wax fiican ay kusoo baxaan adigaa iskale. Laakiin raggan sicirka kula dul taagan ee hebel farta kugu fiqaya hebel baa kaa xunle ee maxay baa kaniyale ma jirto liya bliyatale. Waxa weeye kitaabka ilaahay gacanta ku dhig, nin mataqaanay munaafiqad iyo shalf iskuule iman kara haba yaraatee ma jirto niyow. Marka waxa weeyaan insha allahu tacaala dhalinyarada kadib biirsi mid hal ahaado ummadii baa maanta yaaban si loo kala socdo iyo sidii la kala yahay soomaalidii way yaabatay war jareertii baa yaaban iska daa soomaalida kala jareertii koonfur degniida gudhuudii ayaa yaaban oo awdal awdal soo tiwiligeed mataqaana mid ahaydu aleh ee ma garanaysaa wax la weydiin jiray dowladihii soo maray Soomaaliya awdalun ba wax la weydiin jiray somadreg. Marka awdal waa boqortooyo kasoo hadhay, quruumo kasoo hadhay, oo dictionary-a oo wax walba la weydiiyo oo laga baaro oo ma garanaysaa ayay wax la weydiiyo weeyaan. Marka sharafta iyo qiimaha iyo maaragtay taariikhda aynu leenahay adeer ayaan laynaga qaadinay dhalinyaroy dhalinyaroy dhiirrida oo diida nimankan mataqaanayay iyagoo haystay aqoonyahanka diida wayo meelaha mataqaanayay iska saara siyaasaduuduna ka dhex baxa mid ahaada waxatiin islaam ummad nabi maxamed baa tiin kitaab ilaahay baad haysatiin de maxaabad mataqaanayay ku kala ahaanaysaanba waxa weeyaan runtana isku sheega. Waxay gadibirsigu waxa weeyaan dhibaatada ka dhacday runta layskuma sheego, waa layska daba hadlaa dhibaataduna waa taa weeye waxayna kala fogeeye waa iska daba hadalka. Haddii runta laysku sheegayo la kala miiska la saarayo runta oo la kala qaadanaya wax bir hura laisqancin lahaa. Laakiin isqancin la-aantu waxa weeye ma garanaysaa ayay run la-aanta weeyaan. Marka nin run sheeg waa rabbi ma yaqaan. Markaa sidaas baan idinka tegayaa, waxaan idinka degayaa idinkuba mida dhalinyarada samaroon oo mida oo ma garanaysaa ay asaagoodu la tartama asaagoogu la fadhiista asaagoogu mataqaanay ay ka badiyaan baan idinkaga tegaya insha allahu tacaala waad mahadsantihiin. Waxaa hadlay maxamed kahin wasiir maxamed kahin waa hadlay oo codkiisa waa dhegeystay. Jaale wasiir waxaan ku leeyahay soomaaliland waxay soomaaliland ku ahayd sidii saxdii ahayd soomaaliland waad ka leexsiin horta waxaana tiraahdeen ethiopian itraafisa ethiopia haddii international community iyo baarlamaanka soomaaliya laga ansixin waayo ictiraafka soomaaliland dee abi axmed ictiraafu ma hayo. Abi axmed sigiba ictiraaf baahan oo aad sababa 20 kilomitir loo dul joogaayo ma garanaysaa ayay dadkaas waa dad wadaniina wadankooda inay iska baabiyaan ma rabaan, isagay bay rabaan inay la hadlayn iscasil oo miiska u garaacayaan. Marka maxamed kahin waxaan leeyahay waxay kaaga baahan yihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtida fuliyo adigoo wasiirka arrimaha gudaha ya shaqadaadu waa inay noqon inuun ma garanaysaa ayay habar jeclaa wax laga qaaday iyo habar jeclaa sin la yidhiyo maxay baa iyo habara walba waxaan rabtay iyo sidii yareeye ma garanaysa aad isna u kala qabyaaladiinaysen markaad joogteen dibadda
ناول بقي يشرح من بعض هذين أيوم بعد ما رتي ما أنتنا وطانو مركا إن إسنين بعد حكت نحن قنكر ويديني سو ميلنا إسكري ميساني ماشي أمدها كده اللي نتو إسكرا.